iska horimaad ayaa ka dhacay maanta duleedka magaalada Laascaanood kaasi oo ay isku wajaheen ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidamada huwanta ah ee garaadada ka amarqaad arbushaad iyo tuurtuur aan buurnayn ayay ugu tala galeen hase yeeshee way ku ballaadhatay waxana ila wareediyadu ay sheegayaan in khasaare badani uu ka soo gaadhay warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aga maraaga ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa iska horimaad ay ku gacan horeeyeen ciidamada huwanta ah ee ka dhacay iyadoo halkaasi ay fooda isku dareen ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidamada isbaahaysiga ah ee qayb ka mid ah magaalada Laascaanood ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa si intaasii ka horeeyay sida ay saraakiil sarsare noo xaqiijiyeen tuurtuur aan sidaasi u sii buurnayn oo iyaga laftooda uu khasaari ugu ballaadhnaa ka soo gaadhay iska horimaadka ayaa wararku waxay intaasii ku darayaan in ciidanka Soomaaliland uu ku gacan sareeyay taasi oo uu halkaas kaga gubay 4 baabuur oo ka galay dhiiri maadaama waqtigani uu xilli roobaad yahay dhulkuna uu sidoo oo kale aad u jilicsan yahay sidoo oo kale waxay ciidanku halkaas kula wareegeen 2 gaari oo ay leeyihiin maamul goboleedka Puntland Soomaaliya kuwaasi oo waqtigan haadirka ah ku sugan taliska ciidanka ee Goojade ciidamada huwanta ah oo had iyo jeer aaliba gacanta horeysa iyagu leh ayaa khasaare kala duwani gaaray iska horimaadka maanta kuwaasi oo la sheegayo 22 askari ilaa 28 inta u dhaxaysa inay ku nafwaayeen kuwaasi oo ay keenayso khasaaraha dheeraadka ah mar walba ay la kulmaan tababar fiican oo aanay haysanin iyo qaabka dirirtooda oo ah mid aan kala amar qaadasho lahayn nin waliba meeshu ka soo gaaro uu ka bilaabayo ciidamada Soomaaliland ayaa wax khasaare ah ka soo gaadhay sidoo oo kalena gaadiid lagala wareegin inta ay warbaahinta xuquuqal ogtahay marka laga reebo 2 askari oo dhaawac fudud uu ka soo gaadhay iska horimaadkaasi ka dhacay aagga Maraaga ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo fariisimadii ay ku sugnayeen markii hore ee qayb ka mid ah magaalada Laascaanood ku yiilay la wareegay ayaa miinooyin muddooyinkii ugu dambeeyay laga soo daabulayay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya halkaas ka saaray oo aanay wax waxyeelo ah ka soo gaarin maadaama ay xirfad sare u haystaan hab kasta oo ay ciidamada huwanta ah ee magaalada Laascaanood ku sugan uga horimanayaan awoodooda ayaa waxa ay ku soo ururtay tuurtuurkaasi aan sidaasi u sii buurnayn kaasi oo waqti kasta iyaga ka soo gaaro khasaare aanay ka filanayn iska horimaadkan ugu dambeeyay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood galabnimadii maantana ku talagal mu ahayn hase yeeshee waxa ay ugu talagaleen arbushaad kooban iyo inay fariin u diraan dadka qurbajooga ah ee qarashaadka bixiya kuwaasi oo ilaa iyo hadda saluugsan qaabka ay halkani wax uga socdaan waxana sii darsanaya maalinba maalinta ka dambaysa hadafyadii kala duwanaa ee isu soo ururiyay xulufada bariga Sool kuwaasi oo ay waqtigan xaadirka ah si weyn ugu kala duwan yihiin ujeeddada kama dambaysta ah ee ay ka gaarayaan xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.